waxaan aad ugu faraxsanahay hadda inaan leenahay nidaam cusub oo lagu shaqeeyo. Wasiirada halkan ila socda, waxyaabaha aan rabay wasiiradii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda nala socda arrimaha gudaha oo uu dhegaystay warbixintaada. Maadaama marka aan kulligeen hal dal wada nahay, dowlad nahay Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed u adeegno, horta waa inaan si waxa yaroon haysano loogu bixiyo sida ugu habboon, ugu hufan dadkana loo gaarsiiyo. Waa inaan leenahay qorshe shaqo oo u adeegaya dadkoo dhan. Marka waxaan haddii ilaa yiraahdo ku talinayaa in horta halbeegyada dowladda sida kuwan hadda aad u soo bandhigtay ay qayb uga ahaato shaqada aan hayno, si wasaaradda arrimaha gudaha ay arrimaha qaxootigan uga xanuunsanayso, arrimaha abaarahan uga xanuunsanayso, shaqooyinka wasaaradaha kale kuwa wax dhisana ay arrimaha jidadka iyo arrimaha kale ugu yihiin ahmiyad. Waxaan marka rabnaa haddii ilaah yiraahdo safarkan markuu naga soo dhammaado, maadaama dowladdu ay leedahay nidaam ay ku shaqeyso, aanna bilownay dowlad goboleedoo dhan inaan u dirno wasiiro iyo howlwadeenno, in xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ila socda iyo idinku aad isu keentaan waxaan haddii ilaah yiraahdo, si marka aan laabanno aan ula laabanno shaqooyin aan qaban karno aan isku ognahay idinkiya iyo annaga. Intaas ka sokow, waxaan idinkaga mahadcelinayaa shaqada aad haysaan. Aadaana halkan iyada diil uga muuqataa. Waxaan markaa insha allahu rajaynayaa in abaarta iyo qaxootigaba aan awoodi doono si aan wax uga qabanno. Mahadsantii.